Tani waa baaskiil sixir ah. Marka ay giraangiruhu wareegaan, nalka hore ayaa shidma. Nalkaas ayaa igu dhalisay fikrad weyn. Waxaan is iri, malaha waxaan dhisi karaa matoor koronto oo ka weyn si uu biyaha uga soo saaro dhulka hoostiisa, abaartana gebi ahaanba u dhameeyo. Laakiin nasiib darro, meeshaan ma jirin wax il koronto ah. Galabtii fasalka fiisigiska waxaan si aad ah u qoranayay casharka. Macallinku markuu arkay sida aan u xiisaynayo barashada, wuxuu i geeyey maktabadda. Halkaas waxaan ka helay buug ka hadlaya tamarta dabaysha, waxaanan ka bartay tusaalooyin guul leh. Waqtigaas waxaan ka maqnaa qaar ka mid ah qalabka la isugu keeno, sidaas darteed waxaan aaday goobta qashinka lagu ururiyo. Meel walba waan ka raadiyey, ugu dambayna waxaan helay baytari duug ah oo ciid hoosteeda ku aasnaa. Kadibna waxaan helay bambiyo oo duug ah. Waxa kaliya ee idina wuxuu ahaa matoor diya. Kan kaliya ee tuulada ku jiray wuxuu saarnaa baaskiilka macallinka. Markii aan guriga ku noqday, waxaan la kulmay walaashay oo aan u sheegay qorshahayga. Laakiin maalintii xigtay, macallinkii ayaa la cararay walaashay isagoo ka tegay warqad kaliya. Warqaddu waxay lahayd hal af oo yaraada, waxay ka dhigan tahay hal fursad oo dheeraad ah oo lagu noolaado. Waan murugooday, qalbigayguna wuu jabay. Laakiin markaan ku noqday qolkayga oo aan arkay matoorkii ay walaashay ii reebtay, ilmadu mar kale ayay iga qubatay. Waxaan u yeeray asxaabtayda si ay ii caawiyaan. Waxaan jarjaray tuubooyin biyo oo duug ah, waan kululaynay si aan uga samayno baalal. Kadibna waxaan kala furfuray matoor raadiyo, waxaanan isku xirnay fiilooyinka matoorka. Waxaan ka codsaday asxaabtayda inay albaabka furaan si dabayl xooggan u soo gasho. Dabayshu way wareejisay baalashii. Waan ku guulaystay, balse matoorkan yar ma awoodin inuu kiciyo bamkii biyaha gebi ahaanba. Waxaan ogaa in tani ay ahayd rajadii keliya ee tuulada, sidaas darteed waa inaan dhisaa mid ka weyn. Waxaan aabbahay tusay hal abuurkayga. Waxaan ka saaray baytariyadii raadiyaha anigoo ka dhigay in raadiyuhu cod ka yeero isla goobta. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan dhiso matoor ka weyn si uu biyaha u soo saaro oo beeraha loo waraabiyo.